kuwani waa muuqaaladii u dambeeyey ee naga soo gaadha mid ka mid a godadka dahabka lagu qoto ee deegaanka milxo ee gobolka sanaag ee buuraleyda calmar, gaar ahaana deegaanada u dhow degmada laasqoray. halkan waxaa 24 saac ka hor ku dhowaad ku dhacay wiil soomaaliyeed godkaasi isaga oo qodaya uu ku dumay 24 saac oo ku dhowaad xilligan oo kale xalay, isla markaasna ilaa hadda ku jiro dadka deegaanka ayaa la tacaalaya sidaad arkaysaan oo godkan qodaya si ay usoo badbaadiyaan wiilkaasi 24 saacadood ka hor halkan ku dhacay oo lagu magacaabo maxamed cali saciid. welina ma jiro wax gargaara oo gaadhay dadka deegaanka ilaa hadda la tacaalaya.